بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمام أرديد أمريكا استوعاد نجلا سعتان يوقت كاستوعاد نلا سعتان ومركلة يم على سليمان حسن ديرية يا عشرة دني إنجليش أونلاين كها جارهان قيب تني إنجليش فوناتكس أم فانولوجي اللي جو برني دواقة لغة إنجليش كه ألا بكورسكم حيدي كجيم هذا كلية دل بروفيشنال كوليج كتالا مجال هذا هرجيسا لما هو حلو ويزين أرديد جعل برشلة لغة إنجليش كه هديتها بلو رح دحات يا لما يصير إن كلية بيشن koodeeda ay qaadanaysa classes cusub oo lagaaga dhisi doono luqadda haday tahay hadalka qorista akhriska dhawaaqa grammarka iyo naxwaha guud ahaanba classes waxa ku dhigi doona macallimiin qibrad u leh luqadda ingiriiska waxaan si gaar ah ogeysiinaya ardayda bilowga ka ah luqadda inaynu discount weyn u sameeyna inta lagu guda jiro bisha ramadaan bisha ramadaan inta lagu guda jiro $15 oo kaliya isku diwaan geli muddo 4 bilood ah waxaan ku siin doonaa course bilow ah oo A0 la yiraahdo oo ardayga aas-aaska loogu xirayo haday tahay akhriskii qoristii hadalkii dhawaaqii iyo waliba grammarkii hadaba ka faa'iideeyso qiimo dhimista bisha barakeysan ee ramadaan aawadeed bisha barakeysan hadii laga baxo koorasada qiimuhu way isbedeli doonaan insha Allah marka arday kasta oo bilow ah inta lagu guda jiro bisha ramadaan waxaan siinaynaa koras 4 bilood soconaya diiwaangelinta socota $15 uu isku diiwaangeli muddo 4 biloodana aas-aaska aynu ku barno insha Allah haddii Ilaahay raado way English course maanta waxaan ka hadlaynaa phonetics and phonology koras kan phonetics and phonology waa koras aad u weyn buugaagtiisa hadaad aragtaan iyo culuumtiisana aad bay u ballaaran tahay laakiin inta nuxur kale ayaynu kala soo bixi doonaa lesson 15 waxaan maraynaa darsigeenii 15aad maanta waxaan ka hadlaynaa the pronunciation sida loogu dhawaaqo of the eragan eragan inta badan waa aragtaan soomaalidu waxa iska tiraadaa de laakiin dhawaaqyo kala duwan ayuu sameeyaa iyadoo uu leeyahay xeerar kala duwan okay the pronunciation of the eragan da ayaynu baranaynaa dhawaaqiisa sida saxda ah sida loogu dhawaaqo okay inta badan dhawaaqeena wuxuu ku saleysan yahay British pronunciation waana dhawaaqa inta badan adeega keena oo qofku uu fahmi waayo nin British markuu kula hadlayo uu hadalku uu boobsiinaya okay laakiin nin Mareykan markuu kula hadlayo waad fahmaysaa luqadii aad ayay u fududahay marka waxaynu xoogga ku saari doonaa qaybta British ka hadduu Ilaahay raado marka the pronunciation of the waxaan baranaynaa dhawaaqa erega da eregan de ma aha waa da asal ahaantiis way normally sida caadiga ah eragan haddaad aragto the is pronounced waxaa loogu dhawaaqaa with short sound dhawaaq gaaban like sida the sidaas oo kala dhaha the okay the gaaban ayaa la dhahaa marka eragaas markaad ku dhawaaqayso waa the de ma aha muxuu noqonaya the ayuu noqonaya way xeeradan marka u kala sameynayna if hadii eragan the followed by u raaco a consonant sound beginning word eray ka bilowma shibane halkaas u fiirso if the eragan hadii followed by u raaco a consonant sound beginning word eray ka bilowma shibane macnaha eragaas haddaad aragto oo uu ku xigsaday shibane it is pronounced waxaa loogu dhawaaqayaa like that the ahaanaad ugu dhawaaqaysaa haddii eragaas uu ku xigsado eray shibane ka bilowdo da diyaar ha ka noqoto de ma jirto da okay da diyaar ha ka noqoto halkaas in layla fahmay aan filayaa if da eragan hadii followed by u raaco a consonant sound beginning word eray ka bilowma shibane it is pronounced waxaa loogu dhawaaqaa like da da ahaan ayaa loogu dhawaaqaya tusaale waa kan da waxaa raacay eray shibane ka bilowdo oo people ah people muxuu ka bilowdaa consonant uu ka bilowdaa sidaas darteed marka aad ku dhawaaqayso waxaad leedahay the people of the city the people of the city dadka magaalada way kan waxaa la leeyahay kanna waxaa la leeyahay sababtu waa maxay mid walba waxaa ku xigsaday eray consonant ka bilowma the people of the city waa dadka magaalada hadda erayga micnihiisu ujeedadeenu ma ahane maxaa ku xigsaday weeyaan shibane maxaa ku xigsaday shibane waxaad ugu dhawaaqaysaa daa xeer kale ayaa jira if hadii eragan da followed by aw raaco a vowel sound beginning word eray ka bilowma shaqal it is pronounced waxaa loogu dhawaaqayaa markaa laagdii
ذي أهان أيا لوغو دواقيا ذا أدي وي كتغيسا ذي أي اسكو بدليسا هل كاسو فيرسو إفا ذي أريغان followed by أي راعان a vowel sound beginning word أري كبلو ما شقل it is pronounced وحا لوغو دواقيا like ذي أيا لوغو دواقيا تسالة give me the apple give me the apple British كيف سيران give me the apple يسي تفاحة give me the apple ذي إن عندهم حاكيني وحاكو حكسدي أري vowel كبلوضة وحاكو حكسدي أري vowel كبلوضة هل كان إلا يفهمان أمالين يا أري كل جيس مركو ميل يالو وذا لكن مركو شبنا راعو ذا أيال ليه مركو شقل راعنا ذي أيال ليه نواقو سيداس أيو قيبتان كو كلا دوينية بل قيبتا كلا عشر كو حكتا آنو قدبا Okay, here comes the Harajira. When Marki, Eregan, that is used law is to Malayo as invading Marka Wahlaguta Kidine. Had you Ukujira Jumlet Wahlaguta Kidine? Takidin means go at came. When Marki, that Eregan is used law is to Malayo as invading in Wahlaguta Kidine, it is pronounced Halogudawaka like the Ayalogudawaka, whether Hadi. Or not ya hadii kalaba ee the word erega followed raa'ay begins with oo ka bilowmayo a consonant shibane or a vowel sound ama shaqal dhawaaqis halkan u fiirso hadiiba erey calaamatul ajiba ama uu wax taakiidinayo erega da waxaa loogu dhawaaqayaa di ama erega ku xigsada ha ka bilowma shibane ama ha ka bilowma shaqal looma eegayo di ayaa la wada leeyahay halkaas inaad ila fahanteen aan filayaa when markii eraygan da is used law isticmaalaya as invading in wax lagu taakiidiyo it is pronounced waxa loogu dhawaaqaa like the ahaan ayaa loogu dhawaaqaa whether hadii or not iyo hadii kale the word erayga followed raacaya begins with oo ka bilowma a consonant shibane or a vowel sound ama shaqal dhawaaqis marka markan looma eegayo shaqal uu ka bilowmay iyo shibane uu ka bilowmay taakiidin ba maadaama uu ka hadlay wax uu adkeynayo dii ayaa loogu wada dhawaaqaya tusaale eraygan hadda da waxaa raacay consonant laakiin meesha waxaa yaala invertic waxba la taakiidinaya exclamation mark calaamad cajiib ah yaala waxba la taakiidinaya markaas markay tahay dii ayaa la leeyahay maxay noqonaysaa the best teacher macallinka ugu wanaagsan the best teacher macallinka ugu wanaagsan good jumladan kalena u fiirso iyadana question mark ana exclamation mark علامه العجيب اي لهدahay ما دام علامه العجيب لهدahay وحبي تاكيدينيسا وح الله عليه وحي ذا كجرا وحا لوغو دواقيا ذي تساله what the president of the united states لبا كجرا ميدي واتن ذي ا لوغو دواقيا consonant ya ku xigsaday midna waatan di ayaa loogu dhawaaqaya shaqal ayaa ku xigsaday marka sidaas looma eegayee invertigan ayaa la eegaya taakiidintan calaamatul ajiibkan waxaan la yaab kale la sheegayo ayaa la muujinaya dhamaan waxa loogu dhawaaqaya di ayaa loogu dhawaaqay tusaale halkan eeg what the president of the united states what the president of the united states allah muxuu yahay madaxweyne mareykana marka da marka ay taakiidin ku jirto ama jumlad wax lagu adkeynayo ذي ugu dhawaaq ama erayga ku xigsada ha ka bilowma shibane ama ha ka bilowma shaqal waxaan filayaa in la fahmay darsiga waana qiddadaha inta badan aad fahmi la'dihiin markay dadka britishka ah luqaddii ku hadlayaan adigu waxaad sugeysaa de ama wuxuu isaguna ku dhahayaa kii luqadda u dhashay da marka uu shibane raaca waada marka uu shaqal raacana dii uu leeyahay iyadoo la soo bandhigaya ya wax u dhigma sida the apple okay the important okay di markay noqonayso oo shaqal uu ku xigsanayo wax ya amal ah ayaa dhawaaqeeda soo baxaya waxaan filayaa inaad darsiga fahanteen waa macalin Saleeban Xasan Diiriyo oo idin leh inta aynu darsigan darsi lamida ku kulmi doono salaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh